hadda waxaan dhinacayga taagan xildhibaan hore axmed diiri nacnac kusoo dhawow tv ga star bal waxaan noo warbixisaa nacnac taariikhdii uu lahaa suldaanku adoo soo koobaya bismillaahi raxmaan raxiim adeer anigu taariikhdiisa in yar baan ka hayaa ninka mujaahidka aba isaguna ahaya wuu idin sheegi doonaa waxaan ka hayaa suldaan cumar suldaan maxamed suldaan faarax oo ahaa suldaan aabbihiina mujaahid ahaa oo stadiumka idin joogna maanta waa halkuu aabbihii hubka kaga dhigay snmt ragii hubka ka dhigay waa kuwan waalkuu kaga dhigay nin mujaahid buu ahaa suldaan cumar wuxuu ahaa markaa in yar buu ahaa jaamacaddu kale geologist buu noqday nin fiican oo dadkiisu jecel yihii buu ahaa ilaahay ha jeclaade wuxuu ahaa nin aan la malayn karayn si dadkiisa ugu ogyahay oo dadka masaakiinta lagu siiyo ayuu ahaa marka waxaan leen samayn iimaan allah naga siiyo ilaahay naxariisishanaan allah geeyo waa la wada dhimanayaa dariiqaasa ayaa halaysa saamaxo isagana wixii wax ka cabanaya saamax saamaxnaakum hala saamaxo innaka maanta dunida joogna inta dunida joogtana wayn saamaxnaakum dadku haysu wada yidhaaheen marka hala saamax baanu leenahay hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.